tagarayaasha xisbiga wadani ayaa maanta magaalada barbaro ku soo bandhigay cududda taageero ee xisbigoodu ku leeyahay xarunta gobolka saaxil kumanna ka tirsan taageerayaasha xisbigaasi ayaa saaka ku waabareystay fagaaraha 26-ka juun ee magaalada barbaro oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha ugu tirada badan ee xisbigaasi kahor taageerayaashu intii aan iman goobtaasi waxay socdaan lug iyo gaadiid ay ku soo mareen dariiqyada waaweyn ee magaalada barbara magaalada ayaa saaka ku waabareysatay sanwaxanka iyo heesaha xisbiga wadani oo maanta uu lahaa ololaha tartanka doorashada oo galay wareegii lixaad taageerayaasha xisbigaasi waxaa kala soo qeyb galay markii ay isugu yimaadeen fagaaraha 26-ka juun ee magaalada barbara madax sarsare oo ka socotay xisbigaasi mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo halkaasina hadallo kala duwan uga soo jeediyey taageerayaasha xaddhaafka ahee saaka isugu soo baxay fagaaraha khayriyada ee magaalada barbara waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaynu soo gaadhnay ceelalyadii ceelkii baynu dul fadhinaa iminka ceelkii ayaynu dul fadhinaa kacabitaankiisii bay noo haray ceelkii baynu fadhinaa waynu soo soconnay waan soo dadaalnay waynu nimi goobtii codaynta ayaynu dul taagannahay indhaheenna ayaa sidaa u eegaya kaarkii baan la diyaar garownay sidaynu kaarka ugu ridi lahayn aynu codka u soo saari lahayn ayaynu u diyaar garoobaynaa iminka inaynu bedelno soo uma diyaarnihin inaynu isheerino ila waan inoo ducaynayaa ilaahay dambaabilada kulmiye iyo hirdida kulmiye haynaga nabadgeliyo ajira hal bakti bay maraan hooday calabaka baraan nabay biyo diidigu ma jiro waxay ka dhowrsanayaan ma jirto in yar bay isku dhiibayaan walaalayaal waxaan idin leenahay waxaan maqlaa kaadh baa la iibsanayaa kaadh baa lagu waxaasi waxba inaga tarin baayaan waxaa ama cala way qaado ama tallaayad way qaado waxaasi fuutay maayaan damiirka fuutaynaya taageerayaasha xisbiga wadani ee dabaaldega weyn xoogooda saaka soo saaray ee laydhaha kulmiyaa yaabay ee maanta waa maalinteenii lixaad aad iyo aad waxaa garanaysaan dagaalku halkuu maraayo jimcaha soo socdaynu khatibayno ololaha xukuumaddii nabeed waxay garatay inay calamaantii soomaaliya samayso oy dumarka u soo xidhaan oyna ugu ehleeyaan waarsi aan u tartamaan leo calamaanta soomaaliya ceebta soomaalilaa ka daaya waa wasiiradii maantuura lagu ilaaliya miyaynu aqbalnaa dhibta u kulmi aynu geysta dib miyaynu ugu adkaysanaa kulmi waa garboolaysa u kama degno waa markabkii garboolaysa u kama degno waxaan idiin sheegayaa waxaa la urursanayaa kaararkii kaararka haysta maalinta 13-aad waxaynu u ballansannahay inaynu ka baxno haraadka haraadkii kulmiga inaynu ka baxno biyola'aantii kulmiga inaynu ka baxno boobkii kulmiga inaynu ka baxno daashadii kulmiga inaynu ka baxno weli maan arag islaamkama kama sheeka qaadan dad masaajidada bilayska ilaaliyo intuu qufl saaro laakiin dad masaajidada loo soo jiido inu arki jirin waa arkaysaan masaajidadii shaaraca berbere ku yaallay bilays baa ku wareegsan oo ilaaliya waxaan maanta idinkala soo qayb galay anigoo ah guddoomiyaha xisbiga ee ololaha maalintii lixaad waxaan ku faraxsanahay sida ballaanadeedu uga soo qayb gasheen walaalayaal waxay nooga hadhay berbere dib u xoraynteedii 5 maalmood diyaar ma u tihiin berbere dib u qabanno inaynu berbere soo ceshanno diyaar ma u tihiin aynu iska dulqaadna nidaamka kulmiya quusta magaalada berbere waa magaalada koowaad ee ugu dakhliga badan la wadanka waxbarashadiinna biyihiinna caafimaadkiinna intaba idinka u dambeeya reer berberow haddaydaan iska ridin rejiimka kulmiya sidaa idin galay dib laydin arki maayo taageerayaasha xisbiga wadani ayaa intaasi kadib waxay sii wateen bannaanbaxa iyo dhoolatuska ay kula loolamayaan xisbiyada dhiggooda ahe ay u tartamayaan kursiga madaxweynenimo doorashada dhici doonta 13-ka bishan aynu ku jirna ee maalmaha yare ay ka harsan yihiin taageerayaasha xisbiga wadanina saaka waxa ay muujiyeen cududda taageero ee xisbigooda uu ku leeyahay xarunta gobolka saaxil ee berbera mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somalilan berbera